wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seedo dhowaan safar shaqo ku yimid gobolka Sanaag ayaa booqday deegaanka Dayaxa oo hodan ku ah wax soo saarka beeraha, waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seedo u booqday dugsiga boardka ee Dayaxa kaasoo xukuumadda Soomaaliland dib u dhis ay ka wado. Waxaana wasiirku markii halkaasi uu gaaray kusoo dhaweeyey maamulka dugsigaasi iyadoo mid u booqday qaybaha kala duwan ee dugsigaasi oo shaqadiisu ay hadda ay gabagaba ay ku dhowdahay. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seedo uu warbixin la xiriirta sooyaalkii taariikhyada dugsigaasi iyo weliba deegaankaasi uu ka dhagaystay maamulaha dugsigaasi Ismaaciil Maxamuud Jaamac Mastur Raage. Noogu timaada dugsiga sare ee Dayaxa, dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyadii caanka ahaa sida Sheikh iyo Camuud, ayuu la mid yahay Nasiib Wanaag. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo inay bilowday sanduuqa SDF inay ka bilowday inay dhisto dib u dhisto iskuulkan. Iskuulkan waxaa la dhisay 1957, waqtigaasaa la galay. Ardaygii ugu horeeyey wuxuu ah Maxamuud Maxamed Jaamac, gaarijinaga ku magac dheer. Ardaygii ugu dambeeyey waqtigii horena wuxuu ah Wasiir Boos Mire. Waxaa ka baxay intaa u dhaxaysa 1000 arday baa ka baxay wasiir iskuulkan. Waa iskuulladii ugu tayada badnaa dhinaca waxbarashada marka la eego. Deegaankan buu ku yaalaa qarfaha ah, 24 kilomitir buu jiraa magaalada madaxda Ceergaabo. Waxaa ka baxay Maxamed Yuusuf Degel, ardaydii ka baxday ayuu ka mid yahay. Inta iminka waddanka madaxdeeda u badan waxay ka baxeen dugsigan, ama waxay ka baxeen Camuud, ama waxay ka baxeen Sheikh. Marka dugsigan runtii dugsiyadaas ayuu la fac ahaa, wuu ka yar hadhay dayactirka awgeed. Inta la dayactirayey ayaa dib u dhacday. Marka Nasiib Wanaag dowladihii iska dambeeyey ee kulmiye xisbiga kulmiye hogaaminayey Tiima Axmed Maxamed Siilaanyo iyo tanu gadhweynka ee Muuse Biixa Cabdi ayaa dhismuhu ku soo beegmay in dib loo dhiso, lagana dhiso sanduuqa SDF. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland inay dib u soo nooleyso dugsigii caanka ahaa Dayaxa. Dugsiga kanu ma aha gobolka Sanaag quran male wasiir, waxa weeye waxa laga iman jiray Sool baa laga iman jiray, waxa laga iman jiray Wajaala laga iman jiray, Koonfurta Soomaaliya laga iman jiray, Puntland baa laga iman jiray. Iminkana intiiba waa u furan yahay, intiiba waa u furan yahay. Waana soo dhaweynaynaa cid alaale ciddii waxbarasho u imanaysa dugsiga kan. Waa dugsi hooy ah oo muxuu ahaa boardinga wuxuu kaga duwan yahay dugsigii hore wuxuu ahaa inama qura. Dugsiga kan waxa weeye manta iminka wuxuu noqonayaa dugsi gabdhaha iyo wiilashaba siiya tacliin isku mid, ama fursado isku mid oo tacliimeed siiya ayuu noqonayaa insha allahu tacaala. Dugsiga kan iminka muddo 2 sano ayaa dhismihiisa socday oo dib loo dayactirayey, dhisme cusubna lagu kordhinayey. Hadda waa gabagabo. Insha allah waxaanu rajaynaynaa bisha February muxuu ahaayey teermka cusub bilaabmayo sanad dugsiyeedka 2018-2019 in uu dugsigana furmo oo si toosa u furmo, ardadiisina timaado. Wuxuu qaadi doonaa iskuulka kanu 240 gabdhood iyo 120 wiil buu qaadi doonaa. Waxaana maamulaha dugsigaasi uu wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland uu ka codsaday cagaf, maadaama uu yahay dhulku dhul beeraley, isla markaana ardayda laftooda loo baahan yahay inay wax soo saar ay sameeyaan dhankooda. Iskuulku gaadhi weyn buu baahnaan jiray, buu lahaan jiray. Gaadhi weyn ma laha, gaadhi yar buu leeyahay. Wuxuu kaloo lahaan jiray cagaf ay kula soo baxaan beeraleydu la isticmaasho oo qodaal oo ay beeraleydu ay isticmaali jirtay waxna kula soo bixi jirtay. Iskuulka laftiisa uu kaga maarmi jiray inuu khudrad soo iibsado maadaama uu haysto biyo macaan. Halkan waxaa mara tog weyn oo sanadkii aan go'in, sanadkii oo dhan socda. Beeraleyda halkan ku dhaqan ilaa buurta dhekadeeda ilaa hoos aynu mari doono waxa weeye kumaan kun beerood ayaa ku yaala. Intaasu waxay soo saaraan mudan wasiir, wax soo saar bay soo saaraan. Marka waxaanu aada u codsanaynaa maadaama fursadan aanu nasiib u helay maanta inaad halkan noogu timaado, inaad noogu deeqdo cagaf aanu kula soo baxno wax, dadkana aanu weliba beeraleydana aanu ka qayb gelino. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi siyaasadda waxqabad ee xukuumadda Soomaaliland dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Seedo oo dhinaciisa ballan qaaday inuu dhowaan cagafta ugu deeqi doono dugsigaasi. Xasanahay dhismaasa u qurux badan ee aad ku wanaagsan uu halkan ka tuuro galo, oo runtii ah deegaamada deegaan ahaan marka loo eego
ergaabahan marka loo eego ama meeshan hadda ku yaalo madaqadan dugsiga ku yaalo ah meel goob waxbarasho aad ugu muhiimsan way waxbarashada waxa badani magaalada ka baxsanaato meel buurleeya oo runtii aan hareeriga san buurku muxuu isagu tidsan yihiin iyo cimil ahaanba meel aad iyo aad ugu fiican waxbarashada maadaama ay biyeelada ka wasaad beerahan runtii waxaan ballan qaadayaa waan rabaa inaan weliba muxuu ahaa ballanqaadka ugu weyn imikuu yahay ballanqaad markaanu samaynaba runtii aan rabnay inaanu ka jawaabno waxaad arkaysaan maadaama arday soo galayso meelo bannaan dugsigu leeyahay inaanu ka dhihirgelino in wax soo saar laga sameeyo oo sayna ardayda khudaar uga baahanin beerleyda ama aynu usoo iibsanin inaanu u suuragelin doono reego wayaan muxuu ahaa waqtigeed imika teeramka markaan imika noqdo laba garin haws oo wanaagsan oo runtii khudaartooda ay kala soo baxaan oo ay isticmaalaan maalintii inaanu inshaallah ka wasaar beeraan u samayn doono waxaa kaloo diyaadna u baahan tihiin cagaftaas runtii taana waan ballan qaadayaa inaan keeno ka wasaar beeraan xabada cagaftaan aan ku dadaali doonaa inaan niyadna inagu caawiyo waa ka wasaarad beerahaan marka runtii wasaaradda beeruhu mar walba anagu waxaan la garab taagannahay shacabweynaha reer Soomaaliland dhinaca wax soo saarka inaan dhiirigelino waayo waxaynu rabnaa inaynu ka maarano waxa dibadda inooga imanaya waa inu wax gudaha insha allah si aynu waxula soo bixi lahayn aada iyo aad runtii aan ugu dhiirigelino marka aada iyo aad bada u mahadsantihiin Cali Adu Daahir telefishinka caalamiga hon cable tv magaalada Ceergaabo